مدح وحبرشاد الديغان كان داب وقابلسان وسارد التعليم تدالك إدريس بضل شورية أي مركي وقوه الرئيس الشاعي نتيجة دي قود امتحان كي قران اي كي سي بي اي دا اي كينين عرده دي اسكولة الديغان كان داب يحريها قحوتيغا وامتحانات كا إلمها كلاس ديداد سنات كان سميين انتي مدبان مغنين waxli yaraado analysis baan ku sameeynaaynaa natiijada caruur soo baxday caruurta marka inta imtixaanka u fariisatay oo hadda imtixaanka class 3 u fariistay waxay ahaayeen 2893 ayaa ka qayb gashay imtixaanka marka aan soo galo xagga natiijada ee imtixaanka qaran oo lagu dhawaaqay mar dhaw sidoo runta dadab aad baan u guuleysanay natiijada aad bay u fiicnaad ama iskoolka dawladda maamusha ahaadaan ama iskoolka xaraaya qaxooti ku yaalan ahaadaan ama iskoolada shakhsiyan loo leeyahay ahaadaan marka aan isku soo duubnay waxaan ogaanay 83% ayaa ku guuleysteen 250 iyo ka kor inay haystaan wuxuu sidoo kale sharxay qaabkay u kala horeeyeen iskoolada qaxootiga iyo kuwa deegaanka marka aan soo galo iskoolada si laga haystay waxa la yiraahdo miniska marka isku soo duuba iskuulada ay dawladda ay maamusho waa 12 iskuul iskuuladka imtixaanka fariisayna oo dawladda ay maamusho waa 12 iskuul kuwa ayaga waxay haysteen miniska oo la yiraahdo 295.22 meesha ugu hoose la rabeen ay haystaan marka lagu soo duudo waa 250 250 way dhaafeen 295.22 ayay haysteen iskuulada qaxootiga ee ku yaalan ee waxay haasteen 266.45 ayay haasteen iskuulada loo leeyahay shakhsiyan kuwa la yiraahdo private schools ayaga ayaa u horeeyeen waxayna haasteen 377.46 مستشوري ayaa sheegay in gabdhaha sanadkan ay si aad ah u baaseen taas oo xafiiskooda farxad gelisay xagga gabdhaha markaan soo galo 10 ka ugu fiican gabdhaha midda ugu hoose waxay haystay 306 ayaa ay haystay midda ugu korna waxay haystay 381 natiijada gabdhaha sidoo runta ayna aad baan ugu faraxnay aad ayay u fiicnaayeen marka aan soo duuduubo sida iskuulada ay uga lahaysteen 10 aniga ugu koray wiilasha gabdhaha waxaa aad noo farxad gelisay in gabdhaha ay aad ugu guuleysteen ay ka badnaayeen wiilasha waa arrin sida runta aad aan ugu faraxnay gabdhaha hadda ku guuleysteen 10 gabar ugu horay iskuulada marka la isku soo duubo gabdhaha waxay ahaayeen 10 gabar ayaa haasatay ma aragtaa 300 lixdan iyo ka kore oo arrin aad noo farxad gelisay madaxa tacliinta deegaanka dhadhaab ayaa sheegay iskuulkii ugu dhibcaha badnaa iyo midkii ugu hooseeyey liboy primary school ayaa sida runta aad ugu fiicnaa xagga maarta ilmaha 10 ugu koray liboy waxay soo saareen 4 wiil iyo 6 gabar oo ugu horeeyeen imtixaanka asaga waxay isku haasteen 10 cunug iskuulka ugu hore oo u sareeyay sub county oo number 1 ahaana wuxuu ahaa iskuul la yiraahdo sareedo primary school wuxuu keenay 346.92 346.92 ayuu keenay iskuulka ugu hooseeyana oo natiijada si runta aad aan ugu farxin wuxuu ahaa iskuulka la yiraahdo Alango Arba primary school Alango Arba meeshii laga rabay ugu hooseeyeen 250 waxay keeneen 193 mas-uulkan ayaa ammaanay iskuulada sida gaarka loo leeyahay oo keenay dhibco wanaagsan markaas aad aragtaan iskuulada ayaga aan sheegay oo ilmaha ugu fiican hadda ma aragtaa ay soo saareen iskuulada shakhsiyan loo leeyahay ayaa ku jiraan ayagoo saddex iskuul ayaa ku jiraan marka midda ayada waxay tusaysaa tayada waxbarashada iskuuladan shakhsiyan loo leeyahay inay sida runta aad ay u fiican tahay hadda kale ma dhici inta kale imtixaanaadka hore primary ah ama secondary ah hada sidoo runta aad bay u fiicnaayeen guurka degdeg oo sababa gabdhaha inay iskuulka ka baxaan iyagoo dhameynin ayuu sheegay inay tahay caqabad taagan wuxuuna bulshada kula dardaarmay inay ka hortagaan waxaa kala ka codsanayo hadda cilad xag nooga imaatay dhaadhaab sub county qaxootiga kale ma aha aan maalmahan aan dareenay
guurka degdegga oo gabdhaha sida runta aad u badan yahay maalmahan gabdhaha ayagoo yar ayaa la guursanayaa wax barasho ku jiraan guurka diinta ayaa nafartay keen guurka degdegga caruurta gabdhaha ayagoo iskuul ku jira iskuulka laga saari sida runta arintaas aad aan iska ilaalinno xuquuqda gabdhaha aan dhowno wax barashadooda gacan aan siino Mr. Idris ayaa sheegay in haystaan caqabado ay ka mid yihiin macallin yaraan isagoona tusaale u soo qaatay iskuulka sare ee tuulada Kullan oo ilaa iyo hadda ku sugan yahay maamulihii kaliya taas oo uu sheegay in ay tahay caqabad taagan oo xal loo helin badgali darro ayaa awgeed insecurity ayaa aan noo dhibaya iskuulka soo macallin Axmed uu sheegay iskuul waxa jiraan hadda iskuul badan oo macallimiinta ay ka soo wada carareen iskuul kaliya raad Kullan secondary school waa aragteen waa iskuul weyn oo form 1 ilaa form 4 hal macallin baa dhex taagan oo TSC ah ayaan mastiga la yadaa taagan iskuulka asaga maanta sanadkan imtixaanka KCSE ay u fariisteen waa arin aad ma aragtay inoo la yaab lahayn noqotay iskuulka galci ma iskuul la qaar waxa jira hadda maanta anaga aan soo booqan karin iskuulada xagga xuduudka u dhow booqashada ayaa anagu adkaatay saamo imaad hadda iskuulada waxa jiraan wali aan tagin marka taas aad baa inoo dhibaysa mid kale waa macallimiinta oo nagu yar sida runtii aad iyo aad ma ugu yar Maxamed Baaruud Xuseen wararkiistiin dadab